war Soomaalida uu leeyahay Itoobiyaanka ama aaminsan Mareykanka inuu faa'iido keenayo raaba ama mahay uu yiri hadii biyo wax tar leeyihiin boodada ay ka muuqan lahayn laana aniga ku dhex jira 24 saac hadii Itoobiyaan iyo Gumeys ay wax tar leeyihiin waxa laga arki lahaa Soomaali Galbeed iyo NFD inuu arinta tahay dadka Soomaaliyeed in lagu xukumeeyo adduunka ku xukumeey dantiina ha garanayna anaguna inii garanmayno haddad garataan waan ku leeyneyna taas inay tahay maanta laana soomaali markay baabaaysay cid u hadlaysa male marka damcayna dadkii baabinaa iska qabtaana waxaan wax ayba loogu daray karba dastuur ayuu ilaahay dejiyey qur-aanku ku dejiyey nabi maxamed sunnadii saataala salaatu wasalaamu calayh dastuurkaas ayaa waxaa lagu sameeyey soo daran soomaaliya hadaa ogtaha muqdisho lix bilood ayuu shaqaynayay etoobiya ayaa gaxmeeda ku imaaday do you believe inuu dastuurkaas uu qaldanaa iima waxaan kula talloo ku niri oo dhegaysta shayga ugu horreeya ayaa dejinaysa wala noqdaa dastuur maha walaa kitaab kitaabku waa waxa adiga iyo ilaahay idinka dhexeeyay laba jeer baad magacayga qaladeen magacayga waa aasha abdar qaasim dowladda ma difaacaya waxaan difaacayaa dastuurka etoobiya iyo kuwa hadda u sacabinaya etoobiya labiin dartiis wey kuwa diidan yaa waxay u dhowdahay inkastoo ay ku gaban karaan hadda qowmiyanimo darteed ama diin darteed aniguna waxaan labadoodaba waxaa kasii xoog badan qabinmana waxaan ufahmay dadka reer muqdisho ee deegaanka degan inayyihiin dadka brobeen ku jiraan waxaa soo baxday marka kadib markii la ogaaday warloorada iyo broblemada inay xamar yihiin dadka way iskilin gareeyeen dan marka waxaa soo baxay hadday iskilin gareeyeen haddana alqaacida lagu leebal gareeyey mudane cabdisaaq marka aad fiiriso xaalada soomaalida hadda dusha waad ka fiirisaa inagoo sii geli doona siyaasadda kala duwan ee wadanka Maraykanka sideed u aragtaa xaalada soomaaliya hadda xaalada soomaaliya waxaan u arkaa sida qof kastaho soomaaliya xaalkeeda la socda uu u arkaayo taasoo ah soomaaliya inay qoysinka ka furan waxaa weeye haddan magaca ka sokow soomaaliya ma jirtaa bise ma jirta ma jirtaa soomaali sideedaba maanta mise ma jirto middeeda kale hadda soomaaliya haddii laga hadlo waa iska caadi in qof yidhaaha soomaaliya iska jirta laakiin xaqiiqada haddii la waxaynu haysanaa inteenoo kaloo soomaaliya oo kale aan isku ra'yi ahaa inaan isu meel u soconin xataa magacyaasha kala duwan wata ayaa jira markaas mugdi weyn baan uga arkaa aniga arrinta soomaaliya mugdi weyn anugu waxaan qabaa dadka soomaalidu way jiraan wadda waa kuwa halkan fadhiya meeshii kasta ee la tago waa loogu tegayaa amba Maraykanka gudihiisa ha noqoto dibaddiisa ha noqoto waddankii waxa jooga ugu yaraan 8 milyan oo qof baa ku nool soomaali waxaa la yidhaahaa way jirtaa laakiin waa dad isgabay oo isbaabiyey oo is-aasay weeye ya haddii nool dambe ay jirayso markaa dee waxay ku xidhan tahay dadka nool amba kuwa waqtiga nool amba mustaqbalka dambe kuwa noolaan doona inay wax wada qabsadaan oy uma dhisaan waa hawl taala waa la jiraa laakiin dee waa dad iskabay oo saaqiday baynuna anigu soomaaliya waxaan u arkaa waan ku raacsanahay walaalahay iga horreeyey siday u sheegeen soomaaliya maanta marxalad aada u hooseysa oo aada u liidata qof kasta oo soomaaliya ol haddii la weydiyo questionkaasna uusan sixi karin ka jawaabi karin ayay ku sugan tahay laakiin waxa ugu weyn aada moodda soomaaliya waxa weeye dhibaatooyin badan oo magacyo gaara kale leh iyo gruubiyo ayaa gabay soomaalida waxa ugu daran oo hadda ka maqanna waxa weeye nationalism ay uga duwan tahay tii hore soomaalidii hore waxay ku taagnay wax la yidhaahdo wadaniyad iyo ummad isku mida waxa ugu daran oo hadda soomaaliya dib u dhigay aanu arkayno waxa weeye horta nationalismkii waa meesha ka tegay markay taasi dhacdayna waxyaabo badan oo magacyo kala tiiba le baa jira soomaaliya oo gabay in ay horumarto ama ay la tartanto ama ay u naxariisato dadkeeda shacabka ahaa anigu waxaan jeclaan lahaa inaan aada uga hadlo shacabka soomaaliyeed oo u baahan maanta u baahan nabad u baahan caafimaad waxbarasho aynan haysanina tagabtana ay tahay iyadoo ay yacni dowlad la-aan ay meesha ka jirto hore dagaalkii soomaalida ee qabaailka iyo kooxaha u dhexeeyey wuu ka baxay
dowlado waaweyn oo waddanka Maraykanka kamid yahay baa kamid ah. Sidoo kale markaasi siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya ku wajahan xilligan xaadirka. Soomaalida hore waxay tidhaahdaa hal walba halka isdhigto ayaa lagu qalaa. Soo aad garanaysa. Soomaalidu maanta halka ay taallo iyadaa horta isdhigtay. Marka amba cadow hoose ha yeelato oo gudaheega ku nool, amba ku dibadda ah ha yeelatee, dee hal bakti oo meel isdhigtay kolba wixii soo gaadha waraabihii soo gaadha wuu goosanaya. Maraykanka iyo waddamadan waaweyni adduunyada waxay ka leeyihiin dan, dantooduna waxa weeye adduunyada ay dabaqada ugu sarraysa iyagu fadhiyaan in loo ilaaliyo oo wax ka baabiya amba ka murgiya aan la helin. Dadkii Soomaalida marka waxaa lagu xantay oo la yidhi dadkan baaba ah ee dowlad aan lahayn, ee wax u taliya aan lahayn, ee wax meel mariya aan lahayn, ee waddankoogu nabadgelyo aan u lahayn, dee waxaa soo gashay dad burcada oo islaamnimo sheeganaya oo rasaas wata oo doonaya adduunyada inay burburiyaan. Haddii aanu nahay Maraykankii iyo Jarmalkii iyo Faransiiskii iyo adduunyadii galbeedka, dagaalka markaa ay naga hor imanaya nimankan argagixisada ee islaamka isku sheegaya, meeshay lagu tugmayaba waa in loogu tagaa ya oo lagu qarxiyaa, lagu baabiya. Dagaal caddaan oo sidaasa ayaa waddamadii galbeedka Maraykanka ugu horreeyay ka soo go'day. Anuuse waxaan aaminsanahay dalka Soomaalidu cadowga gudaha iyo ka dibaddaba labadaba saaqidnimadooda ayaa keentay. Markaasi baabiintaan sheegaysay cadowgaasi Soomaaliya galay, dowladda Maraykanka inay sidaasi u dhaqanto oo ay Soomaalida sidaasi ula dhaqanto se kula muuqataa? Dee dowladda Maraykanku sidaan horeba kuuga sheegay iyada ujeeddadeedu ma aha dan Soomaaliyeed. Haddii Maraykanka wax la ysku darsanayo oo dan la wadaagayo wax la ysku darsanayo waa halkeeya, taasu dood iyo in la maqraysto ayay u baahan tahay oo xafadeedii la yeesho. Laakiin Maraykanku dan khaasa ayuu leeyahay, dantiisuna waxa weeye adduunyada oo ugu sarreeyo dusha kaga fadhiyo inuu ilaashado wixii doonaya inay wax ka bedelaanna, ya inuu xooggiisa iyo quwaddiisa ka horgeeyo. Siyaasaddu halkaasay gashay. Markaas Soomaalidu shabakadaa siday uga baxaysay ya anuma hayo ima muuqata madaxdeedii iyo kartideedii inay leedahay. Dee ilaa aad hoosta iska hagaajisana cadow shisheeye lama tartami karayso. Mudane Cabdirasaaq, sidaad u aragtaa markaasi adigu taasi uu dhigay Axmed siyaasadda Maraykanka? Anigu waxaan qabaa sida Axmed sheegay, waddan kastaaba dan buu isagu leeyahay. Waddanka Kanada, Ameerika sida loogu yahay waxaa lagu aqoonsado loo yaqaano inuu yahay quwadda adduunka ugu weyn oo jirta. Awalta Soomiyadiina baa la tartamayay, Soomiyadiina shaqa ka baxay. Marka horseedka adduunka oo dhan kor ku haysa ay isku arkayaan inay mas-uuliya ka saaran. Marka tartankaana waxaa yimid oo diin lu ku leh oo muxuu ahaa dad islaamka xaggiisa ka yimid oole islaamku inaanu diintii islaamka ahayd dhaqankeedii ay ahaan jirtay inaan soo celinaan doonina, oo intaasoo qarnibaa muslimka la gumaysanayay marka inaan soo noolayno ayaan doonina, aanu ka bilowno dhulka annagu aanu deganaano islaamka loo yaqaano. Waxaanu uga bilowna waxa weeye dadka cadowga diinta iyada ku ah oo waddanka iyaga degay inaanu ka saarna. Saanu taas u yeelana dagaal baanu meel walbaba ka cadaynayna inta awooddayna. Marka sida Cabdi u sheegay, Maraykanku wuxuu leeyahay oo ma dhaxayso yaa ma ogolin. Marka Soomaaliya arrintaas argagixisada ayagu ay ku magacaabeen, anigu ma aqaano haddaan diibadiiba ereygaas gaban kara iyo haddii kala bilxaqiiqati ma aqaan. Laakiin hadda waa un furay adduunku wuxuu aqbalay. waxaa lagu wixii dagaal wax kuusaya iyo argagixiso iyo alxaraamo United Nations looga saxiixday. Marka Maraykanku Soomaaliya dan weyn oo kale uu ka leeyahay ma jiro. Xududdaarka hadda uu ku marmarsiyo reera waxa weeye argagixiso oo rabta terrorism inay samayso, oo annaga danaha iyaga xataa nooca Soomaaliya keliya dhulka kale xataa deriska Soomaaliya la aan ku leenahay ka soo horjeeda yaanu la dirirayna. Aasha, markay noqoto arrintaas sida u dhigeen professorka iyo waxa weeyaan Mudane Cabdirasaaq, yaa markaasi qalad kale ayaad oran karaysaa kooxdan argagixisada Maraykanka uu ku tilmaamayo iyo Maraykankan isaga oo dadkaasi aan maxkamad ama dambi soo saarin bacsanaya? Horta marka ugu horreysa waxaan dhihi lahaa Maraykanka
وحا وصوماليا كسامي حدا وحا كرين كرنا كليا قالدات كي دعي لكن وحا عن ديه كرنو دولة دامريكن كا صوماليا ومدة مركانو كهلينا وحباية ترتورت مجران قالدات كا اي دولة دامريكن كا اي قشي وحد اقودن بيسي ان داد صوماليا وميسايل اقودرو دو سامرات اي كل اران وحا قباه داد بضب على قيب صدا و صوماليا دا احدا دلفتي صوماليا دا ادتشيشا صومالي نبا وحا لو دلاه وحو هايستا سلفون ودلتا